deegaanka Soqsoq oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Lafa Ciise ayaa waxaa halkaasi laga dhagax dhigay dhismaha dugsiga dhexe oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Dhismaha dugsigaasi ayaa waxaa iska kaashan doona qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Harawa, gaar ahaan degmada Lafa Ciise ee ku nool wadamada Ingiriiska iyo Sweden. Dhagax dhigga dugsigaasina ayaa waxaa ka soo qayb galay oday dhaqmeedka, culimaawdiinka qurba joogta, iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi Soqsoq. Hadala ayaa badan taabanaya oo laga jeediyay dhagax dhigga dugsiga dhexe ee deegaanka Soqsoq ayaa waxa hadladoodii ka mid ahaa iskuulka Soqsoq in wadajir iyo qacan kaliya aan ku wada kaanay qurba joog iyo kuwii gudaha joogayba. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ha noqoto qurba joogtana, ha noqoto qurba joogta kaliya, tan oo kaliya laguma fadhiyo, waa bilowgii. Insha allah alcadiim, insha allah alcadiim, waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo nin kastaba wixii lagu soo qoray inaan diyaar u nahay. Waa meel saameyn weyn wadanka kule weeya. Markaa maanta nimanka qurbaha jooga hadday is abaabuleen oo ay wax iska soo gooyeen oo garteen meeshan inay meel oo 4 fasal baan ugu daraynahay ilaahayn oo 8aad gaadhsiiyeen, horta iyaga waan u mahadnaqayna. Marka hore qalbigeena Allah mideyn, qalbigeena Allah mideyn, nimanka walaalaheena soo xasuustayna kor Allah wad, ilaahay baan sidaa weeye, kor Allah wad, ilaahay baan sidaa barin, ambada saabarin, asxaabaan saabarin, ilaahigayow rabbigayow iskeentu rabbigayow, ilaahigayow waxaan ku barina ilaah iskeentu rabbigayow. Maantana waxaa isku keentay dadkii oo kor loogu qaaday ilaah iskuul Soqsoq oo la dhagax dhigayo iskuul dugsi hoose dhexa, annagu ka maamulaan iyaka mujtamacaan haddaan nahay bulshada area Soqsoq waxaan diyaar u nahay oo la garab taaganahay waxa la wax iskuulka laga qabanayo, hadday tahay xoog, hadday tahay xoolo, iyo hadday fikir tahayba inaanu la garab taaganahay wixii iskuulka kor loogu qaadanay. Horta waxaa mahadle ilaaha halkanina keenay, yaa mahadle dheer dadkaa noo keenay, lacagta ilaa qurba joogtu noo keentay, ragga soo xasuustay dalkoogii iyo dadkoogii soo xasuustay, horta waanu mahadnaqaynaa. Halka ay joogaana meel kasii sarreeya ha maraan. Inta kale ee noo soo tabisay ee noo qalqaalisay iyagana waanu mahadnaqaynaa. Tolkana soo buuqday ee fiican ee magacaana waanu mahadnaqaynaa. In taageerada qurba joogta aanay noqon uun intan meeshan uun maahay, meelo badan baa laydinka fadhiyaa. Dhalinyarada u dhalatay deegaanka Lafa Ciise, gaar ahaan Soqsoq, waxaa u taala mas-uuliyad looga baahan yahay inay xil iska saaraan oo sidaa usoo xasuustay cid usoo khasbin meelaha kalena inay usoo xasuustaan. Iskuulkan waa iskuul raagay muddo dheer jiray, waa iskuulka ugu daaweynaa iskuulada ee biyada ah ee lagu horumariyey hawl dhaqata beeralayda. Waa iskuul u baahan in la baray taale ahayd. Runtii waxaan leenahay halkaad ka bilowdeen waad abaarteen. Keliya qurba joogta deegaanadani ka soo jeeda keliya kuma hawlana dhismaha dugsiga Soqsoq, balse waxa ay wadaan mashaariic tiro badan oo dadka deegaankaasi lagu horumarinayo. Qurba joogta iyo qulqul joogta deegaanadaasi ayaa waqtigan waxay u xadhka xidhan sidii deegaanada ay ka soo jeedaan ay horumarinayeen dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, ee sidoo kale dadka deegaanku ay gacmaha isugu qaybsan lahaayeen sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ee dadka deegaanadaasi ay waqtigan ay ku hawlan yihiin.